wafdi ballaadhan oo ka socday Soomaaliland ayaa maalmahanba ku sugnay magaalada Jigjig ee xarunta dawladda deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa ka qayb galay shirka wada tashiga ee looga arrinsanayo sidii loo dabar jeri lahaa ganacsiga sharci darrada ah ee inta badan lagu kaco durjoogta. Mas-uuliyiintan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida ayay kala hadleen sidii loo dabar jeri lahaa arrintani, isla mar ahaantaana xoogga loo saari lahaa dabar jarida amaba la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee durjoogta lagu hayo. Dhankooda mas-uuliyiinta ayaa iyaguna soo bandhigay waxyaabaha muddada ay magaalada Jigjig ee xarunta deegaanka Soomaalida ay joogeen ay kala hadleen mas-uuliyiinta xafiiska ilaalinta deegaanka Soomaalida iyo isbeddelka cimilada waxayna yiraahdeen waxaa dhacday mararka qaarkood aanu soo trace gareyno dad xayawaan sita markaanu meesha ay joogeen nimadna leeyahay dhinaca kale ayay ula tallaabeen marka ma dabageli karno halkaas aanu kaga hadhayna laakiin imiga wixii ka dambeysa waxaan jecelnahay markastoo ay soo tallaabaan dadka criminaliska sita duurjoogta meeshii lala soo xiriiriyey ciddii lala soo xiriiriyey inay insha Allah inuu platformkaas inuu abuurmi doono oo markaa idinkuna talaabo ka qaadan doontaan iminka labadii bilood ee u dambeeyay 4 iyo 30 ayaanu badbaadinay Xarabcad oo la doonayay in laga dhoofiyo xeebta Jamhuuriyadda Soomaaliland loona dhoofinayo Yemen 4 iyo 30 waxaanu ku qabanay 8 eedaysane iminka maxkamadda iyo xeer ilaalinta ayay hor joogaan waxaan rajaynaynaa in ciqaab adag la marsiin doono xayawaanadkaas qaybo ka mid ah sida aanu warka ku helnay markaan wareysiinay waxa laga soo qaaday Awaare from Awaare to Hargeysa dhexdeeda aanu ku qabanay Hargeysa xuduudeeda marka de sidaas ay isugu furan tahay oo waxaan ay tahay arrin inaga qoray inagu kooban mahay waa arrin regional waa arrin globally inaan iska kaashano runtii waa muhiim waxa kale oo aan jecelnahay inaad ka hawlgashaan oo maadaama annaga naga sifra dhudhubantiin kulanka kadib wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka Soomaalida iyo isbeddelka cimilada Xasan Faarax Cali oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjig ee xarunta deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay wafdigan u soo gabagabeeyay shirkii maalmahan uga socday magaalada Jigjig ee xarunta deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo dabar jeri lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta deegaanka Soomaalida iyo tani Soomaaliland kani inta badan ama wildlife ka duurjoogtu la ugaarsanaya amaba la qaadanayo waxaad markaa daba cararto uu dhaafaya xadka markuu dhaafo qofka askariga ama security ka shaqeynaya ama hawsha daba socda halka markuu gaaro waa inuu joogsado halka marka loo gudbo marka tiimkii kale halka inay wada shaqeyn ka soo baxday ka soo baxaysa hay'adaha nabadgelyada labada dhinac inay wada shaqeeyaan shacabka labada dhinac inay wada shaqeeyaan ayaa ka soo baxayso natiijooyinka aanu ka sakeynayna inaynu dhisino command post iyo ama focal person labada ka shaqeeya oo si siman shabakadahan ma karanaysa u kala jara oo ayaa ka soo baxaysa waxa ka soo baxaysa deegaanka guud ahaan uu isa saameynaya wax meel kaliya ku ekaan kara ma laha hawadani Soomaaliland dhibaato markay dhibaato ka timaado ka gaarisa anagana way naga gaarisa marka mar walba wada shaqeynta taas ayaa adkaanaysa in xafiisyo fara badan oo iyaguna dhigoodii dhanka kale ah oo iyagana hawsha ku shaqeynaya inay si paralel iyaguna intay u kulmaan ay mar walba uga wada hadlaan hawlaha jira ayaa ka soo baxaya Xasan Faarax Cali ayaa bulshada deegaanka Soomaalida ugu baaqaya sidoo kale bulshada Soomaaliland in lagala shaqeeyo hay'adaha amniga si loo dabar jaro dadka ka ganacsanaya duurjoogta guud ahaan fariintan u diraya waxa weeyaan shir la qabtaa iyo workshop la sameeyo iyo hadallo waxba ma bedelayaan waxa wax bedelay waa ficilka inay naga go'naato innaga dhinaca Soomaaliland ay ka go'naato shacabka Soomaaliland ay ka go'naato shacabka dawladda deegaanka Soomaalidana ay ka go'naato sidii shaqadana ay u noqon lahayd mid taabagala oo aan u badbaadin lahayn khayraadka dabiiciga aanu leenahay cadawga sida sharci darrada ee duurjoogta iskaga qaadanaya ee sida khaladka dhibaatooyinka madgarnaysa ugu geysanaya amaba u leenaya iyaduna inaan si meel uga soo wada jeesano inaan u diyaar garowdaan inaan inaguna la shaqeyno dhammaan waxyaalaha sidaadka sharciyadii la xiriir wacyigelintana hawsha anaguna waajibaadka naga saarnaa ka xukumad ahaan inaanu ka soo baxeyno insha Allah weftigan ayaa ugu dabeyn oo aan babaxay dhanka iyo dalka Soomaaliland oo ay markii hore ka yimaadeen Cabdi Cali Ibrahim Telefishinka Horyaal.